madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada ardisabe ee caasimada dalka ethiopia ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya madaxweynaha intuu ku sugnaa shirka olol goboleedka igad kulankiisii saddexaad ee joogtada ahaa ayaa waxaa safarkiisa ku helinayay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda soomaaliya xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda soomaaliya iyo sidoo kale golaha wasiirada xubno ka socday madaxweynaha ayaa intuu ku sugnaa ardisabe isla markaana ku qayb galay shirka waxa uu hambaliyey guddoomiyaha cusub ee urur goboleedka igad ahna wasiirka ahna ra-iisul wasaaraha dalka suudaan oo loo doortay guddoomiyaha urur goboleedka igad madaxweynaha ayaa marka uu dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya waxa halkaasi ku soo dhaweeyey xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda soomaaliya waxa uuna kulamo la qaatay bulshada ku dhaqan gobolka banaadir madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa intuu ku sugnaa magaalada ardisabe isla markaana ka qayb gelayay shirka goboleedka igad waxa uu ka hadlay arrimo dhowr oo ku aadan horumarka dhaqaalaha waxbarashada iyo intii jirtay saddexdii sano xukuumadda uu hogaaminayo waxyaabii u qarsoomay maxamed toban ciilaaw wararka telefishinka star hargeysa